sabemos, ¿no? aad baad u mahadsantahay, wixii kugu dul qoran baaday kuu taala. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi cabdow, bismillah, bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina muxamed sal allahu calayhi wacalaa aalihi waman dacaa bidacwatihi ilaa yowmi ddiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Idil ahaantiinba iyo wadar ahaantiin, waaxid ahaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ummadda soomaaliyeed meel kasta aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Marka labaad, waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado xaqiiqada dhabta ah ee mandaqada geeska afrika ka jirta iyo beeshan anigu mas-uulka ka ahay ee beesha direed iyo beesha irir soomaale oo aan walaalanahay oo labadaba aan ahay suldaankoodii boqorkoodii guud. Waxaan doonayaa inaan maanta idinla qaybsado waaqiciga dhabta ah. Kolley, dad badan ayaan mahadin doonin hadalkayga. Sababta aanay u mahadinaynin waxa weeye, injineer Amiir kamay baranin jiljilaa iyo hiinraa iyo dhuuniraa iyo laalushraa iyo shaksiraa layguma yaqaano. Waxaa laygu yaqaanaa go'aan adag oo ku dhisan caqliyan, go'aan adag oo ku dhisan garasho, xeelad iyo cilmi iyo caqli intaba intii rabbigu dee igu deeqay ee uga garansiiyo. Waxaan idiin sheegayaa anigu xaaladda imika Soomaali ugu cakiran waa xaaladda Soomaali galbeed. Tu option baa Soomaali u taalla. Ma Soomaalinimada ayaan waxba ka jirin oo magaca Soomaali ayaa beena, ma isirnimada ayaa beena, ma wada dhalashada ayaa beena. Option waa ka, ma waxaynu qaadannaa cadaawad, ma waxaynu qaadannaa kala fogaansho,
ما واحد قادرنا يصنعه لا ولا أوبشن كبير دورنا ومدى الصومالية بين ويدينية لا ولا أوبشن كبير دورنا جاءت واحدين هدانا أنا إذا كبس يقول بتشوات وحتى أنا وأنا سمر خاتفه وحين قادرنا إن الصومالي لماذا وحين قادرنا إن ودرت وحين قادرنا إن ودرت على الشدة وحين قادرنا إن ولا لماذا قف كستو عقل له يقف كستو أو أركت له أنت دون إله عقل جاه كسيو تاسا كواتشي صومالي لماذا كواتشي إسرك كواتشي دينك كواتشي دقنك كواتشي وح الله عليه وحين ولا ابنه أي كواتشي وحين كوض ورقة منا مرع باش الدريت حوالي سنة كنت عايبا كسو صار محانو كسو صار مكا ما أرغو ما أرغو ما سو صاري مثل ريركي آن كده الشي إدر لورن تري إيا إرر سمالي أيا وحنو كان تاريخ دبعة أو ولا النمو أو ودر دلاشو مثل وحن كان أنو أرغو ما تشيدن أيو أو الله يوا أرغو ما وادر وأرغو نفتا بفتا وشارسل لفتا بفتا وارما بفتا بفتا ميان عنو قويدين كان ميان يوم غشان إلا هوية واكيتو بيان دا قنقه وغان سلدان كيسا أهاية ميان يوم غشان هوية لفتا بفتا جفتا جفتا ميان يوم غشان ما يمان كيني عنو مان كيني اوهان كيني خير ليلة هذا الدر او امد الصوماليات قاد كاك شاي او امد الصوماليات دولمتاي او امد الصوماليات حق السيود ديدي او امد الصوماليات كلا فرفرتاي او امد الصوماليات كلا دادستاي او نعايب ايو قرشو ايو والعلمو لو ديدي ايو استداتاي باشي الدراد مركان سوكياناي ما انان كدولينين انانو آرسانو كيو حنقا قلي iy kii nidilay iy kii dul naga qaaday iy kii ina naga kufsaday wuxuu u aniga go'aankaygu ahaa inaan umid walba ku nidaano war walaal waxa ku wanaagsan sam gurdeena darsulu tii waxa baabiye ku aniga dirnimay igula dagaalamay ku aniga dirnimay igu handaday ku aniga dirnimay igu aflagaadeenay ee igu lahaa majareer baad noo keenay ما قدو يكدابا نوكيني إنا إمان تماغا عايقا أيو ديرنيمو أما سندلاد دا أنوكو آن سندلاد دا آن حيو إنت عاي قاتان إنا لما ما قرسا إنت العاك لسو قاتان أي أمد دا الصوماليات كو دلين تاسي مركا مدد عايسا يمد عاقل يقل إيسا يمد قف بلا آدن إقادان كرا يمد نماها وحينو هدوش إسيو شاقين أنو مركان ندرا واحد جرى رك بدنا بشر درا دو سوشيال ميديا كتير هدف كل أبوه إنه واتارو وفرصة أما إيجا هدف كل أبوه إنه واتارو دارو تاريخ مو لها دارو هالكبو حسوا نقضي دارو الوائنا أيه دارو ديا نلاي دا ورد دارو دوا لقرنا يا دارو دوا دارو دوا رير سوماليه هذا زوم هذا غير ما أنت هذا نيك 400 سيتة 400 أنا كي يقولوا هو أدير سلطان 400 هذا جيسي دي هذا نيك 400 أورا لها وار أنا هو دير بارونا لكن واحد أنا ولد كان نكون ناي أو مدر الله دي أثمان سنة هذا نقول جلي أي أرومر نكاد دي جاي ده الله دي أثمان سنة كده إلا الله بده يكون يلي حلي يلا بدي أكون يلا بيا تونكي وسيدات سنة بقى أيام الصومالي نبغى كذا بحنا إني كمان أنا جاي أقوله إلا سوت تاجو حنا هاي أرامو سيدانو أقبل كرايا إن أنا بكون هذا ولا كذا بعثون الصومالي بات أرام نيردين أنا قال مساء من سنته ما تبابور بس كوس أبوته تشجعت مادين إذا قال الصومالي ما عنا ما من سنتي إني إذا تشجع عا ودي بتشوقي دوري تمام سنتي
تام أكتين إيسو الشيغة بأن هيسو الشيغنة أواد عبد محمود عمر كو هيستان مجر تورمون هذا يسوي عبد محمود عمر هذا يسوي عبد محمود عمر ما هذا هيسوي إذا شارس يا أرامو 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 دفتي يا شارس بفتيو ما هذا عبد محمود عمر هيسوي ذي ذكرتنا مالي هيدين ما أنا هيسان كرتان ما هذا ساق ما قال خصوصا ساعتين دل كي كل لوكيشن هذا الصومال ده الله قبض يحنو بربرو يلا الله صبابين يا عبد محمود عمر أول ما حيقولان كمان ما تأخر ذي دعاوى ندير له يا عبد محمد عمر واتنا ولا سود دين اياه عاوى واحد قلت له هذا ندير بارنا الا شال امر كان ندير دي كبي جاي ايه او قال يعني دي كبتان كود او قال انا وهدا ابو تكتان ان لا اسمو دنينا هدا جري او اذن او تكتان ان لا اسمو دنينا او لا يدي كجوي ما عنده وابل بدي يا ارمانا سوما ده يا ما انت انا ارمانا والله بان أحمد سيدة تلتشيغة حكومين أو مصطفى عبتر تلتشيغة حكومين والله أكون مرأيه أو آمين أمحاري تلتشيغة تشوغين أرماء أبشرة أو نفتي نوشيغة أو دقيه نوشيغة أو عقلي نوشيغة أو علمي نوشيغة قالك كادبا نسكيغة حيرا يا إنتا نسكو كاتشو أيا نسكيغة حيرا يا هذا يكتل يا لبضبا حنيوك كوكو تشيلا ما هي واك اللي قولا قرب تاقي يحي حنيو كوا كوكو تشيلا ما هي واكوا اللي قولا قرب تاقي يحي وارما يدين كوا أراما او دبقون دي او عرب عرب نفتا مفتايا ايا تشيكا كتلانا يحي حداد كسو كيسان ناسريت ايا بسببا حداد كسو كيسان مقع الصوماليات كما دلان مرع الصوماليات كمان دلانين هداد سير شوكتان إتوبيا نسير بسناتو ماش هدوني سان مرع واحد هدوني سان شيئا ها جاي ولا الله غيو درو سلطان قد دري داني قوي أنا أدير حكومة قد دير أورام ماها أنا أورام ما يهي أدار بلنان استاك هاي أوران دي چار سانا أو أورمان هاي أوران دي چار سانا أو وحان هاي اللهم صل على محمد علم الأحوين ورمته أنا أقول أذيغا إيا قرن إيا قرقر إيا قرير إنتي من دير ما باش الدريد إيا أنو كسر چون من متيه من متيه أنا مو وحان لنا شيء أغادين وحان لنا شيء من ريحان وحالا دا شاي دول بحانتي وحالا دا شاي قري وحالا دا شاي مچارتين وحالا دا شاي هوية وحالا دا شاي بيرها دير اوضن اول صومالي اوضن بانا نقولو داش اذوب لكي وحالا دالتي اوروما بفتي چارسة بفتي قرر بفتي قرر توتي بلايا كلا وقتي واح كلا بفتي صومات قرر عليكم السلام دربوا وينه من هذا بيفتح ورا بعض كان عليه ذي بعض كيو هو يلا ما أنا هو سيسو إك ما أنا تحشون أدوك اللغة قصة أدوك سيس إك مركز روح سوق ريس جاه قوي أدوك سيس إك وتشي عندنا مركز هذا هاي حشوت ينام بات هاي بقول كده ما يبيش الدرجة ما فديا مركز هذا وحاجة نحشوت أسكو قبل لغة أدي بيسو عليك نعلا شهدان كو يالي ان حالي توحان اركي كي راي عيسى ارامو ينين اوغادين اوال هالي نيك اوغادين اسا ابو اسا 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 سومات كرام اوغادين بربان لي اوغادين ما انت ميلا لساق دي دمي شوكتي مرة لساق عيننا متشوبتي ما تعيد والبس صوماليا ولا لنا تكدق التواكم هي عيد كستة أو صوماليات إن الولا الكدق التو
أو حميه هراء ومد الصوماليات أتكج الشيء أدمان تبوجه هذا نيدو أو الولاء نما الصومالي نما موتشيسو ويكون في عنك شرفت هذا كنت كرامة هذا كنت على وح كاجك عوا ورعلمه لكن أنا قوم أنت أديك كنت دفاعي مرة غير هكذا كده شاهد عيدو ده أنا من أيش نرامير نقولي أربعة هاي قنتال ما كوكو ردي قنتال كوكو دع ما هذي ميس لكن هنو ولا بعنا هذا وين بقى مش أريني إيه ما أنت على وبتشوف نك على وقوة ديجا ما أها مركو ما جع أقعدنا هكذا كوسو قرتو إن أدو تكتو أو أدقري لو عيدو عيب ويا because نك هو دكتور وعيسى أرامو وقف كبيجل نمم مثله نجم مد أها سمعت كرني سيرة دون دو ديسة عقلك كسيجي إن لد دو دو وإن أيو وعقلك وما بهرين مات إسمه دو دا ألد دو دي نين أرادنا إلى دو دي أنا أرامة أو عيسى أرامة وين تلوط نك كم بران سوق سوق أبو سوق أبو سوق أبو ضاهي لبدي نا بقول يا كنت كي نو كتيرة شارك راي أنا مرة تان كنت أنا كنت أنا واحد ألو السلام عليكم السلام عليكم أنا جاكم السلام يا سلام عليكم ولا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لا قلمات أنا يا سوما ها والله أنا وحنا هاي نين وحوي جري كومبا ها شو شهر سنة كم مدة إياه أرامة كم مدة ولا الكعب كورة يا مركز سوق وتو ولا عليكم مسرة ولا الله كبك ولا لا إله إلا الله يا لا إله إلا الله لكم حبس ده موت شو ده واندو هاي واندو هاي ولا لا دي أبي ما سنتها ولا المعن أديك عمودان واحد يصير دول ترتا حادة أرامدو أيدن كوه يسوع هدي أتين بيش جري يبقى أو إيدي سوامين يا لولكين يا ديكين يا دعانكين يا دقنكين إني كوشو دولين أو أيدون يعني إني أمد الصومالية دي كنا حصاران أو أرام أيدولان عدكو نقطة لولكين يا نفتين بقى كده نكوه ورقة بل يصير دول تاك نورت والا آدي آد بدما تنتهي سلدانكا بدما مشيدا دانا وانلا صعبا een aad baan kaaga mahadcelinayaa sida aad ii soo dhaweysay iyo hadalladaada waxa way weydiinayso waana ku maasanta walaal marka koowaad kun jaradiga mudan ee soo dhawu waan dhawahay horta walaal marka koowaad nimankan walaal hadda aad sheegaysid leedahay jaarso run ahaantii sidayna u weenaqaanay marka hore niman Soomaali walaal ahaayeen laakiin sabrihi waxa way 2000 iyo markay taariikhdu afartii doorasho Itoobiya ka dhacday loo codeynaya Soomaali iyo Oromo waan kartaa waxay maalin cad ay ku raaceen oo yiraahdeen anagu waxaan nahay asalka Oromo Oromaana raacayna Oromaana loo codeynana Oromaana sidii ku raaceen walaal ma garatay waan kartaa niman kale waxay ahaayeen niman awl bageri ka tirsanaa garaadka geriga garaad u ahaa waxa aad u gari weelo umayaguna qaadan jireen waxa weey maalin cad iska raaceen oromo anagu naayidayna oromo ayay ku darsadeen walaal ma garatay waan garatay deni ku ritimahayga waan xiraya waxa weey walaal uma oran kartid ma xiris laakiin waan atraada timaha dhankabaad ka xiriya ka qoyn weynad weydiisay su'aashay de waxa waa iska moolay aad u guda ka warana oo midba isku ma reebayna adeer een waliba dhinaca walba iska qalinaad ku tiraada loogu sii dara waan garad ku soo marka nimankaasi waqtigaas ayay raaceen oo kii oraga Soomaali loo haystay yeena u codeeyeen iyagaana maalin cad raacay maanta in uu madaxweyne yaro waxa weeye maanta la soo dhoodhoobay oo Oromo ay wadato haddana inay waxa weeye ilin oo ina waxba aan ka jirin inay saacadaha waxa weeye ay iska keenaan oo yaan horta waa arrin fool xumo loo leeyahay isaguna ku ballaariyay isagoo madaxweyne weyn isbadaxweyne isku sheegaya dadkana ay shirkoodi laga saaray dadkana sida la yiri waa fool xumo inaad armaan sax
waxaa kuu soo raacda garaadkoogii ama suldaandii anagu ma anaan maqan wiilgayba annagaa u garaad ahayne. Wuu yidhi garaadkoogu maanta annagu waxaan nahay dad oroma ah, cid walbana way arkaysay. Asal ahaanta yidhi waan oroma ka soo jeednay, laakiin soomaali waa la dhaqanay wuuri. Nacam, markhaati baan kaaga ah. Ma waxay waan ma markay muusayoon yihiin, markay waalan yihiin, ma markan ay ooyayaan isirkaygii baa laga saaray ay leeyihiin bay waalan yihiin, ma markan oroman asalka ay ka soo jeednay ay leeyihiin bay waalan yihiin. Markaa dhan allaal dhan ugu eeg walaal, dadkan xawanan karasaa walaal. Walaal waxa weeye waxaad tihiin beesha geri, beelaha ugu qaalisan, beelaha Soomaaliyeed. Lama sheegin taariikhda reer geriya oo reer ku duulay oo dhibaateeyey. Reer geriya oo reer Soomaaliyeed intay diye ka galeen ka dhaqaaqay ama xumeeyey adduunka taariikhda lama sheegin. Ma la odhan karaa maanta cadaawadda idinku socota waxa weeye sidii dhulka laydinka qaadi lahaa haddii aad tihiin beesha geri? Walaal wayba caddahay, waxaana sabab ku ah walaal oromo oo intaas oo milyan ah in ay maanta ay soo hogaamiyaan oo dhulkayaga iyo ciiddayda ay kusoo hogaamiyaan oo iyaga oo weliba beelaha qaarkood adeegsanaya beelo Soomaali ah oo la wada garanayon. Hadda halkan aan kaaga sheegaynin lana leeyahay beeshii geri koonbaa Cabdi Maxamuud Cumar taageero siinaysay. Beelo Soomaaliyeed ma hogaaminayaan, beelo Soomaaliyeed beesha dir ee meesha degta shaqo kuma lihin. Waa naga beri garre Gariire, Gurgure iyo Jaarso intaasiba beesha direed ma aha. Anaana iminka kuleh anoo Suldaankii guud ee beesha direed iyo beesha irir Soomaali ah ma jirto. Reer halkaa naga degan Gaadsen, Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq inta halkaa degan ee adaa ku jooga ay dhegayso walaal macaan aan kaa jaahiltiro. Run ahaantii anigu waxaan kuuri beelo Soomaaliyeed weliba ana ila dhashay baan kuuri. Anigayga kula hadlaya ee saxardiida beelo ila dhashay ayaa ku faraxsan inay aniga oromo ama Jaarso oromo iisoo horkacdo oo la xasuuqo, ku faraxsan walaal Soomaali garan. Anu ma odhan karo Samaroon baa ila jaara oo dad igu soo duulay ma odhan karo. Aniga nugliyaar baa la yidhahda, cidna waxba uma qariyo. Reeraha kuu soo raacay ma ogaadeen qayb ka midaba waa reerkee? Walaal beeraha waxa weeye dadka maanta annaga aanu eeganayna ee walaalahaya ee waxa weeye inaan waxa weeye garab ka dhiganno ee Soomaalinimo inay u dhintaan iyagoo arkaya waxa weeye waxa dhacaya in maanta oromaani duulaar igu hayso. Waxa weeye ninka de maanta kugu qoslay ama waxa weeye kugu faraxsan waxa weeye beelaha waxa weeye jid waaqbaa ka mid ah rag badan oon garanayno hub iyo rasaasiiniya baa ka mid ah oo Samaroonku ka mid yah walaal. Waan gartay Samaroon iyo Jidwaaq markaa maxaa sabab u ah inay oromo taageeraan? Waxaa sabab u ah beesha geri koonbe oo lalahaa madaxweynihii xilkaayay ayaa maxay ahayd ay 180 taageero muujinayeen walaal. Marka waa arrin siyaasadeysan meesha. Waan gartay maanta haddii aan kugu idhaahdo Soomaali inta ka tira leegtay beesha geri bay garab istaagaysaa iyo beelaha degan kilka shanaad sidaba u arki lahayd? Dee anu waxa weeye marnaba dad walaalkay oo amani Soomaali oo agteeda lagu meedhay anu marnaba tagmaan hadheen walaal ma garatay? Sax, waana soo dhawayn lahaa horta. Waxa weeye run ahaantii in oromo maanta intaas oo milyan beel keliya intaas ay la dagaalanto oo hor joogsato horta waa arrin dhibaato yar oo maanta Soomaalina ay wax u gurmada la waayo. Sax, Soomaali garan anagu waxa weeye Samaroomaan jaarnahay, Jidwaaq baan jaarnahay, waxa weeye Ciisaan jaarnahay, beesha intaasoo dhan ba jaar bay la tahay walaal. Waayay imaga xaaladda Cabdi Maxamuud Cumar maanta waa lasoo daynayaa, waana lahayn kari laaya iyada oo la doonayo Cabdi Maxamuud Cumar imika in dana gaara loo soo diro oo la yidhaahdo dib madaxweynaha sanadkaaga u sii hayso oo dalka deji iyada oo la doonayo inuu noqdo mar labaad xamaal u shaqeeyo oromada. Maxay inooga meel yaalla Cabdi Maxamuud Cumar haddii lasoo daynayo inagu xabsi ku ridna miyaan ahayn? Walaalow waxaad la socotay baan malaynayaa nimankii meesha yimid ee oromo soo dhoodhoogtay in 214 nin oo mayd ah iyagoo magaalada dhex jooga madax isku sheegay in loogu keenay. Xaqiiq way jirtana way ogaadeen
waxa weeye Soomaali oo dhan baana la socotay beeshii garkoon ba inay kacday, waxa weeye ay kor u kacdayna walaal waa la ogaaday. Marka waxa weeyaan markii hore walaa maamulkan imika hadda meesha la keenay in beesha geri koombe la xasuuqo way ku raacsanayeen nimanka dulmadiid 180 afkoogeena ka yidhaahdeen iska celiyo oromo iska celiyo wara yidhaahdeen walaal. Waan gartay beesha geri koombe beel la xasuuqaya ma aha, beel oromo ay ku duuleysana ma aha. Oromo dhuftee bafteena waa naqaana sida loo galo iyo sida looga adkaado iyaga iyo qudhanka dabada ku wataanba. Maxaad ugu baaqaysaa beesha beesha Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ummadda Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa adigoo nin geriya? Walaal aniga oo nin geriya oo waxa weeye Saadiid Ibraahim Xuseena, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in waxa weeye beesha geri koombe ee la xasuuqayo oo weliba ay soo raacdo nimanka la yidhaahdo waxa weeye beesha maxay ahayd hawiye nimanka karile ee waxa weeyaan degan baabili nimanka laftooda xasuuq ba'an baa ku socdo oo oromo ku haysa walaal ma garato. Waa gartay waa karile hawiye. Haa, marka walaal dadka haddii Soomaali la yahay oo jiirka Soomaalinimada uu dadka ku yaallo oo Soomaalinimo la iskaga naxayo in shacabkaas la xasuuqayo waxa weeye loo gurmado oo la garab joogsada walaal loo baahanya. Maanta sida ay oromo isugu gurmanayso ee waxa weeye ka dareys xidhan iyo kakale shacabka ay mid u taha walaal. Halkaa dareeska hadan kala dul taagno dadka idan laynaya waa dad dareys xidhan baa layidhi, maxaa arrintaa ka jira? walaal xaqiiqo dowladii maxamed cabdi maxamuud cumar oo joogta ayaa rag aniga waxa weeye la dhashay intay soo qaadeen macalkuu dareeska xidhnaabaa loo keenay wax ka hadlay may jirin walaal. Marka waxa weeye isaguna nin deegabaara oo kursigiisa ilaashanayay buu ahaa walaal ma garatay. Way maalintii dhaweyto ee 14 nin ee meydka la keenay iyo 6 nin ee dhaawacaa magaalada Jigjiga ee ummaduba ay halkaas soo istaagtay, nimankii maamulka dalka loo soo magacaabay kiniisad bay tageen, kiniisad bay ka ooyayeen dadkoodii meydka ahaa iyo dhaawacoodina umay tegin. Sida arrinkaasi ku damqay adiga walaal? Dadkan dad Soomaaliya maaha walaal, waa niman gacan ku rimaysa, waa niman hadal loo soo dhigay ama nidaam oroma u soo akhriday loo waday oo ku shaqaynaya. Qofku hadduu muwaadi Soomaaliyeed yahay ama nin jiirka Soomaalinimada ka damqanaya haddii uu yahay in ay wax weye ninka walaalkaa meydkiisa aad buuqato aanad ka naxdo aanad ka tacsiyaysahay walaal ma garatay. Ummadda aad bay uga xumaatay arrinka, ummaddana midnimo ayuu u keenay. Arrinta midnimadii waxa ay dhashay nimankii inay markii hore dhayalsadeen oo ay moodayeen dad la dilay oo bilaaloo aan loo ooyeynin, laakiin ilaa imika waxaa kala xidhan magaaladii Jigjiga oo ay joogaan caawa 130,000 oo ciidankii federaalka oromada la odhan jiray. Ilaa imikana meel ay ka tacsiyadeeyeen iyo meel ay ummadda yidhaahdaan wixii dhacay waa qalad iyo meel ay mariyeen midna ma jirto. Maxaad ugu baaqi lahayd ummadda Jigjiga inay iska kiciyaan cadowga kusoo duulay? Miyaanad ugu baaqdeen walaalow? Horta waxa weeye wixii jira maanta waxa weeye wax indhaha la iska qabanaya maaha. Jigjiga waa la arkayaa, weliba gobolka faafan ha ugu sii darnaado ee beesha geri koombe ay degto ha ugu sii darnaado walaal. Xuduudaha degmada Tuliguleed maanta waa meelaha xasuuqa ugu ba'an walaal uu ka socdo weeyaan. Bil rabadaan ba anaga waxa weeye walaalahay iyo dadkaygii iyo beeshadii ay ku dhammaadeen xasuuq ay ku jireen walaal dagaal bishii rabadaan ay dhammaatay gabiheedii walaal ma garatay. Imisa kaaga dhintay walaaladaaya? Walaalan waxaan 2 ka odhan karaya maahan anu waxa weeye tolkay meesha way ku dhammaadeen oo waxa weeye dagaalka waxa weeye waxaan anu qoomiyad baan la dagaalamayay. Nimankii meesha talada ay maalinka ay ka sii yaacayeen waxay ku ooyeen haddii Tuliguleed aan riigi lahayn maanta waxaan naguma dhicin bay ku ooyeen. Nimankii waxa weeye waan arkay kulli waaba aragtaan u malaynayaa walaal soomaad garab waa gartay. Marka waana nasiib darro Soomaalina way aragtaa meesha wixii ka dhacaya. Oromo inaysan arxan lahayn inay Soomaali dhul ballaadhsa ay maanta oromo ay ku jirto walaal, meel wajaale aan ka dheerayn oo dhowr iyo 30 kilomitir u jirta ayuu colonkii calankii oromadu ka taagan yahay. Meesha Soomaali ay ka guurtana calankoogii baa ka taagan. Marka maayaa maxaad caqligaagu ama damiirkaagu ku siilo walaal? Meesha ay Soomaali ka riixaanba calan oromo ayaa laga taagay walaal. Marka ma wajaala lagu socdaa, ma berbera lagu socdaa, halkay nimankana ku socdaa? Horta waa inaa isweydiina walaal, mise Hargeysa ay ku socdaan mise Buur? Calankoodu imika xuduudda meesheedu ka taagan yahay calanka oromadu dhulkii Soomaalidu ay lahayd.
walaal harbiciid inaad maqasho mooyaan waxa weye la faaciisa ayay 10 kilomitr xagga wajaha la ka siixita walaal jigjiga waxay ku hadhaysaa Itoobiya bartankeeda ku hadhaysaa harbiciid buu ka taagaya walaal haddii soomaalinimo iyo walla faaciisa miyaanayn halkan ergaysa dusheeda wajaha la dhinaca kale halkaasuu ka taagaya calanka oromada uu ka babanaya walaal marka dowladdu meesha oromo ayaa qabsatay oromaca waxa weeye maanta dad xasuuqaysa maamul bay ku xasuuqaysaa waxa weeye waad arkaysaa in maanta madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahaasi wax tacsiya una odhan dadkaa lagu lamxaa lagu laayay wax tallaabo oo la qaadina ay manaaweri jiray walaal oo markaa la faciisa hadday maraan boora may dul joogaanay sidaa markaa u socdaan markaa ma waxay ku socdaan sayilax bay ku socdaan xaggee u socotay sheekada annagaaba yaabada makeen xuduudda halka imika aan kuu sheegayo iyo xuduudda somaliland iyo ethiopia u dhaxayso marka dhinaca la faciisa masheeda dheer la yidhaahdo 10 kilomitr uma jirto walaal haddaan ku yidhahdo ka waran 10 kilomitr uma jirto walaal halka calankeedu ka taagaya oo aaway dadkii halkaa deganaaya samaroon marka samaroon dee wuxuu leeyahay 2 beelood baa isdagaalaya buu leeyahay isagu waa wuxuu ku eeganayo kuwa laga laayo dhiigoogay qaataan kuwa laga laayo soomaalinimada ama reer ahaan lagu dilan dhiigoogay qaataan iyagu waxaan anigu ogahay magaalada boon la yidhaahdo ee boorame halkan ka xigta imanka iyagu inay haystaan iyaga oo la ii sheegay inuu hadafkooda aanu berbera ahayn oo nimankan ay u socdeen xeebta sayla marka arrintaa lafteeda ma la odhan karaa dhinacan bay ka soo galeen intii xagga wajaale la joogay bay xaggan ka soo galeen dalka somaliland ma la odhan karaa oo ay kaga soo dhawaadeen adoon walaal adiga oo wax kaleba aan doondoonin dariiqii kasoo baxayay boorama ee ilaa iyo iman iyo jigjiga waxa weeye meesha la yidhaahdo geelboob waa dariiqa meelaha halbuulaha ee waxa weeye maamulka uu ka dhisnaa dowlad deegaanku waxa weeye beeshii deganayd marka laga abuud roonaaday ciidamada ay ka abuud roonaadeen iyagoo weliba garabsanaya nimanka militariga ethiopia in laga saaray waxaa meesha maraya waa dariiqii isku xidhiyay jigjiga ilaa iyo buurima ilaa lafaciise calanka ka taagana waa calankoogii waxaana ka taagnaa calan soomaaliyeed calankii dowlad deegaankaa ka taagnaa dowladduna markaa way talinaysay haddii ay jirto dowlad damqanaysa ama dowladnimo ku damqanaysa walaal horaa tallaabo loo qaadi lahaa marka dadkan iyo shacabkan iyo ummaddan in la xasuuqo waa waxay soomaali ay dhagaha ka fulaysatay khaasatan soomaali uu odhan maayo soomaalida dowlad deegaanka degan waa waxay isku raaceen walaal marka imika arrinkani waxa weeyaan waa arrin ballaadhan oo marka jigjiga soo dhaafaan ayagaa soo dhaafaanna ay boorame iyo wuxuu xaggaa ka xiga isagana ay kaga gariirinayaan waa sidaa hadalka arrinka lagu socota imika sheekada waxaan waxba uma arkaan iyagu nidaamka iyo waxyaabaha ay ku fikirayaan iyo hamigoogu inay jigjiga magaalo oromo ay noqonayso iyagu cidna isma weydiinaya walaal hoosaale meesha la yidhaahdo haddii aan ku dhaho walaal 5 kilomitr uma jirtay jigjiga walaal hoosaale waxaa degan niman geriya ayaa degan walaal waxay rasaastu ka dhacaysaa rasaastana caadi baa loo maqlaya rasaasta hoosaale ka dhacayso 5 kilomitr walaal uma jirto marka waxa weeyaan walaal waa maxaa kaa galay sidii loo lahaa waa taa jigjigana ku burburtay ee ku baaba'day ee maanta sidaa noqoto waana cuqubadii laga galay iyo nafsigii laga galay shacabka halkaa degan ee beeraleyda ah ee dadka waxa weeye cid ba aanan dhibeyn ahaa marka waxa weeye waa cuqubadii iyo nafsigii laga galay weye walaal waayahay waxaan imika soo qaban doonaa nin ogaadeena ama nin beesha jid waaq ah aada iyo aada baad u mahadsanta adigaa mudan aada iyo aad baan u mahadsanta walaal macaan salaam ay walaal waalaykum salaam waxaan u baahanahay nin ogaadeena ama nin beesha jid waaq diyaafid waaxid ogaadeen oo waaxid beesha jid waa waa muhiim wax walba in la iftiimiya waa muhiim halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum halo ma maqlasa salaamu calaykum injineer amiir salaamu calaykum maqul ani calaykum salaam baan ku nira hadda waxaad soo taagtaagantahay inaad oo maata ila taagnaanta ku guursan mayno naag ma tiidi waxaan anaga nima guursan kartid caadi iska dhigo waxaan ku dhigay caadi baan ahaa waxaan soo taagtaagan hay waliga ani waxa soo kala hawlay man waa hay oo maata ina aruu waxaan nagu bilowday waan ku sara waraakiish aan aanu ku nira akish akish oo akish ma oromo mise waa soomaali dhanka aad ku qaado
arrinkan dana u qaadi maayo adigu dadka isu sheego ma oromaa tahay mise soomaali baad waraakishana akishaan oo anagu soomaali akishan adu yaro taqaan oromaa soomaali waa hadhay xukumeedi su'aashan ku weydiin adu akishan yaro taqaan la ma oromaa mise waa soomaali bal ii sheeg walaalana walaalana maxaad walaalatiin yaad walaalatiin dooramadan walaalnahay oo yaa idin wada dhalay marka adigu yaa tahay yaa idin wada dhalay oromada marka waxaan la wada dhalay odayga cali madaxweyne dir oo cali madaxweyne dir intuu dhalay mise ahaayeen waxay ahaayeen sagaal sagaal ma sagaal buu dhalay ha ma isga ogta halka waa horome cali madaxweyne dir ninkii diidaya araha diido kii ka xanaaqaya araha ka xanaaqo ma garad maxaa tiri waa horomo war waa horome cali madaxweyne dir iyo akishe cali madaxweyne dir ma garatay wadinta kalena ku dar haye marka iyaga inta kale ku darsan doona way garanayaabaamarka adigu adan aqoon u lahayn ayaa waxa lagu yidhi cali madaxweyne dir cali madaxweyne dir ma afar baa ma sagaal baa ma lix baa ballan sheeg maxaa tiri waa sagaal waa sagaal inaadir cali madaxweyne dir waa la yaqaanaadi adigu aqoon laakiin umaliyadi inaadir lekas ka soo fadhiisanaysaa akisha ma oroma mise waa soomaali baad weydiinaysaa su-aashan ku weydii akisha anigu oromo cali madaxweyne dir la yidhahdaa ma jirto odan hana nacaayin waxna hanoo dhimin iyaga waxaa la yidhahdaa oromo dhuftee baftee qabtee may fahantay laba mid soodaanaguna waaane marka ayaanu noqonaa u kaadi xulufaysti baad leedihin xulufaysi walaala ma tihidin okay laba mid soo gala waxaad ku tiahdaa nin oromo la xulufa abaan hayo sida naata iyo turkigu ay xulufada u yihiin baan xulufo u nahay oo wax la qaadan karayo laakiin hay odhanin oromaan walaala nahay waxaad ii sheegtaa ma oromaa tahay mise soomaali baad adiga igu riixayo waxaad ugu tidi akisha ma oroma mise waa soomaali baad ugu tidi adigu akisha maanad aqoon sababtaad su-aashaed weydiinaysaad marka hore maxay tahay iyo meeshu galo iyo meeshu ka fircamayba waan ogahay anigu laakiin adigu magaca akisha waad sheegataa laakiin waxaad isu taqaanaa inaad akisha oromo dhuftee baftee tahay baad isu taqaanaa yacni waa dhibaatada kugu dhacday eeda kaaga dhacday laakiin anigu akisha iminkuu yahay baan aqaanaa iyo halkuu galay iyo maalintuu dhashay iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu leeyahay iyo meeshuu degan yahay baan aqaanaa adigu haddaad akisha ka dhalatay ma oromaa tahay mishe akisha aye waxaa cidi iska yeeli mayse ma oromaa tahay mise nin akishe abaa tahay oo cali maxamed axmed xuseen maxamed xinifte miyaa tahay mise waxaa tahay akishe oromo dhuftee baftee qaftee kunte ayaante anganté ogonte wahante bishaante kebaa tahay labada arunta hadalkaa kale helo waryahay emiro labada ninkaa tahay un dadka u sheeg anigoo talinaa kishaa baan ahay nin cali madaxweyne dira baan ahay nimanka oromana walaalaan nahay waxa weeye horowsi soo haddaba oromo dhufte bafte qafte jifte gunte bante gawte halkaa adiguna sii socod ama wax laangaaba oromo dabada u dhaqaya oo nasabiyadiisii ka tegey uma baahni nasabiyadaad ka baxdeen nasabiyadaad ka baxdeen sida jaarsa nasabiyadda uga baxday baad idinkuna nasabiyadda uga baxdeen waxaan u baahanahay waxaan u baahanahay nin waxaan u baahanahay nin ogaadeyna iikaadaba loo soo qabanaya nin ogaadeynaan u baahana leyla sagal yuusuf adigu ogaadeen ma jihid adiga waalays
وهي برشلونة قبل لا سوقت دي الرقبة اللي بها هي ترى هذا ما حد سوكر دين وحنو بها رير رير كلا إذا تشدوك ونيو تشدوك فيسبوك ما استعمالان بيا هلو السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمير والعالم وعليكم السلام ورحمة الله walaal gabadh gar kompaan ahay masha Allah soo dhawow walaal en amira waxaan rabay wax yar inaan ka siiyo warbixin xaqiiqo ah oo ku saabsan qolada la ila jaarso waan garso maadaama aan ahay anigu gabadh gariya dadka jaarsada la ilaana deegaan wadaag aanu nahay anigu jaarso horma buftay ya walaal waa jaarso horma buftay exactly waxaan hayaa xaqiiqadooda dhabta horta dadkani walaal Soomaali iyo maxay hayday dir toona shaqo kuma leh waan garta dadkani asalkoodu waxa weeyaan oo dhab ah oromo waxaad ka garan kartaa qabiiladooda iyo abtirsiintooda waa shadaadiin warra dhanqo warra miyo warra dhanqo warra dhanqo warra dhanqo waxa weeye waa warra dhanqo warra miyo warra balaayo weeyaan oo dehortoodiiba ama orama ah ma faantay waa toddoba warro warrod buftay weeye ha waxa ku jira qabiil kale la yiraahdo dawaro oo asal orama ah oo haddana jaarsaanay koodanaya shaarka ma Soomaaliyeed walaal way ku qadaabin jireen waa dad xun oo xaasidiin ah oo dhaqan xun oo orama ah oo Soomaali naceeb soomaalidana meel keliya ayay ka taagan yihiin isaaqyaa dadkan inayna soomaalinimo ma raba meel kasoo gelin orama asala yihiin dadka moodaya inay dad soomaaliya yihiin ee dirka ah ee walaalshanaya waa cadowgooda koowaad adduunkana soomaali bay u necebiin marba shaar bay xidhaan marba qabiil bay sheegtaan laakiin asalkoodu waa dad orama ah oo dhaqan xun oo ma aragtay aad iyo aad u quality xun dad aan yacni ay sharaf lahayn weeyaan dad mar walba axmaarada jaajuuso ah weeyaan dad waxa weeyaan dadka soomaaliyeed ee walaaladooda inay soo jaajuusaan oo cadowga ma aragtay usoo raacaan ay tahay marka waxaan leeyahay soomaali ha isku ogaato waa dad dhaqan xun waa dad orama ah jaarsada adduunka ugu xun oramada caadiga ah ee af soomaaliga aqoonin baaba dhaanta baan ku odhan lahaa anigu jaarsada becausein gariya baa tahay dagaal badan baa reerkiina ku socda ummadda soomaaliyeedna dagaal kuwa idinku daawatay sidabaad u aragta dagaalka ummadda soomaaliyeed ay idinku daawanaysa 70 milyan ee buftee dhaftee qaftee warrood dhanteeya wallaahi xaqiiqada horta xaqa unbay walaala tegi doontaa geri keliya waxa ma aragtay maanta ay soomaalida deegaanka la ah wiilkii hadda ka dhawaajinayay ee qarinayay qolada uu yacni ugu xun ee ma aragtay anaga nala dhalatay ee ku daawanaysa anigu maba qarinaye waayo waxa iga galaabay iska yar waa qolada jidwaaq la yidhaah sababta ay ugu daawanayaana waxay tahay iyagoo dad walaaladooda oo daarood ismaaciil oo kablo laxay isku yihiin maxay ahayday ina ilay ayaad garab siin jirteen ma fahantay ina ilayna waa nin maanta la dhashay xumaan kastuu leeyahayna nin maanta dee xumaantiisa ay iyaguun inay intay ma aragtay ay axmaare inay u dhiimaan horta maba ahayn inta keliya geri ku colaadinayaan horta waa intaa laakiin xaqa ayay tegi doontaa walaalo geriguna waddankiisa hadduuna nin ka hadhin orama iyo jaarso ku amarka taaglayn mayso hadduuna nin ka hadhin walaal xaqayna tegi doontaa soomaalida maanta jaarsada raacaysina baritoola marka maanta madaarood baad u baahan tihiin mise ummadda soomaaliyeed oo dhan baad u baahan tihiin inay idin gurmadaan oo idinla dagaalamaan soomaaliyeed oo dhan baa walaalo walaaladaya daaroodna waa dad soomaaliyeed oo ma aragtay soomaali ka dhashay yacni dadkan xitaa waxaan ka wadaa walaalo dadkan daaroodka da iyagoo nalaba sii dhashay oo soomaali xitaa inkastoo soomaali wada dhalatay haddana nooga soo sokeeya waxay keliya geri ku colaadinayaan waxa weyaan jidwaaq la yidhaah dowladii maxamuud inankii ninkii la odhan jiray inay ilay ayaad garab siin cabdi maxamuud anyway aniga muhiimadaydan kuu sheegay waxa weeyaan jaarsa inayna soomaali meelna kasoo gelin dad qotiya oo orama ah oo urayso jaariyada hargeysa iyo boosaaso ka wada maxay ku hadlayaan jaariyadahoodii iyo urtoodii waa meelba sidaa u taagan war waa dad qurmay baan ku yiri dadkaas waxay sheegayaanaad u mahadsan tahay taasina waxay dhaneeraaomba buftee dhaftee guftee hunkee hunkee looma baahna waxaan u baahanahay nin qabiil
ama reerka inantaasi imanka magacowday nin aabaan doonaya. قول ما تهي دادو شد واق من دنيا وحنو بعانا قف شد واق ان عيال خد بان دلفين تهي ورمضة فتا دا ودقا واح شغين ايما هذا ما شغين دونتو انا دو حيران باتي كو يكح نفتا كويسة أدو دي قدر أقصو قواني أنا درش أدو هنا ورشدوا ونيا ورهرقا شدوا غير أمي أنا فيسبوك استعمالي ورشدوا فيسبوك مانو استعمالي يا سالي سالي عليكم السلام انا دوبنا انا كوية كحبات الو الو سلام الو عليكم امير ما مخلص ساونو اوكم مغري عليكم السلام وخلومات بسم الله يسم لندرها لندرها وقول لندرس الصوبة دمان الاحب حدو باليقو كعية ناقو حالة هاي عيسو دوبة دربانا انا gobani ku faanto annaga u keenay hadii aanagu ahay reerki ciisa aha ee la wala yaqaano reerki ciise hadii la yaqa marka inaad er xeeradii aanu aan soo qaatay in ka soo maanta dir iyo daarood sheekadu ay taagan tahay kii laba daliil baan wataa walaalkeyo ninka daarood inaad er waxa dhibta noo keenay hadii aanagu dir aan nahay dhibta waxa noo keenay daarood weligiiba hadda qabyaalad keligii u kooban oo soomaalida kale uu ku qabyaaladeeyo sida imanka aan kuu sheegayo barbaarta ciise ee halgankaa soo gashay inaada isaga intuu qaaday reer la yidhaahdo jid waqwaq iyo reer kaloo waqwaq la yidhaahdo oo soomaali aan moodno keligood ay saxniga u fadhiistaan ayay mar walba reerkaa jecel yihiin waxay soomaali u diidaa ee soomaali oo dhan cadhada u keenta reerkaas reerka waa reer mar walba jecel inay wax iyagoogu reer waqwaq noqdaan dhibta jirta waa kaas dhibta wanaaga kala kaxaynaysa dir iyo daaroodna daarood ba horta walaal u sababa taa horta mid igahay ta labaad ee programkaaga aan ku soo galay waxay tahay dirtan baan sheegayaa ilaa ruwanda ka dhacday ilaa san guruuri ka dhacday waa dir waa dir waa dir haysa war magac annagaa naga ciyaarina dirta asalka waa la yaqaanaa san guruurina maaha ama oromana maaha dadkan war anagu weligeeba ku soo gora inaan dir ahaa weligeema maqal oromaa kula dira dirtan waalatay haadhe aniga ninkaa daarood ee waalan hadduu weelan yahayna waa walaalkay hadduu wax iga qaatana waa walaalkay kaas sidaan anugu wax uga qaadan aniga aqaano ciisa oo geedka aan ku xidhan doono geed midaa taa una fadhiisana anaa la xaajoonaya war ninkan oromay haadhe kaliifada qoday maxa i keenay dirtu may waalatay hadii habarwadiga ku haystee social media wax la yidhahdo dir horta anaa sabab u ahaa in beesha dira israacdo ciisena uu cabdi ilay rido ninka social media ka dhaqaajiyey ee beesha direed suldaankoodii guud loo calaamo saaray ee beesha direed magaceedii samada geeyey ee nooleeyey anigu aha saxna anigu laakiin saxnaad alla yaqliig beel dira ah oo oromo ah oo la yidhaha oromo dhufte
بفته والرجال لقد بفته أيام بفته وعين بفته يعني واحد أنا ما قرنا يدي ما قالوا أنا واحد أنا كان عالم دحوي أو رئيس أو سمران أو جات أو بيما يعني أو لأنه ما كان هاي يعني ما كان علي أيانا كان يدائر لو ولا ما أنت لكن يدائر لو ولا كودي لها نوت أي ها ماذا عمر خس ماذا جي ولا ما درك بقر ولا جاي باش الدرة ما أنت هو شو قال لكن ما كان أنا بقر ما ذي قاتي مد قال كل الناس صدق صنادل بقر هذا ما أنت دري يوم مريح أنا أبغى أغرقني ترى لا فكنت أنا مرة أقول والله يعني شلون شو تيجي أمسير هذا شلون شو مُشرين مُشرين أبدا ما ماشين في مكسر سيدنا محمد رجع عيال يرير أنا أبغى أغرقني ترى لا وأبغى أغرقني ترى إن اللي رأي شيء غير ميرنوب ليير أيا أنتو دكتك عري أو أمدي أو كذي أو وحيد قاتي أيوة هالكلام waxaa igu dhacday kuwi aniga igula dagaalamay wardirta sheega sawaa maxay allah waa ruuxa way ciisa waa sidan isa waa sidan iyo malwaakan soo malwaakan way ay dagaalamay maanta intay la hadlay ninka la yiraado lama madarsa oo lacag soo qaateen ayaa waxay doonayaan dhulkayaga iyo dadkayaga soomaaliyeed iyo dhiigayaga soomaaliyeed inay magacayaga ku laayaan marka أنا ولا مرة هدا شهر كعصر له شهر خير عصي ووكيف بقول تويا لا بيش هديت ما كان حلو ويقول ما إلى هاي أكل يبي هاي هاي نادر وما أنت وهذا ما أنت عندك هل جنكي بيش هديت أد بساعها أيه صعته ما هو هو أنا جوا إلى سو هاليان نيجي تشوش الدقاق إلى هاي كم بقى وده ما أرمى أنا جوا هايكو ما أرمى بيجو ماي مثل نفسي وشوف ماي أرمى بدي ما يجو طلوا عليا marka adiga waxaan ku sheegay ilaahay baa beeshina madalada dir dhabe ee beesh ciise weyn ay tagnay hatta laba qaybo ku noqon xaydi ka meel yaala dad ciise tiin oromayna sidii waligeen baad u leen jirteen buuraha inaad fuushisaan ma aheyn ila buurihii way ka soo dagan orome waa kursiin amir hal yar ida hal siida hal yar siida waxaan ku sheegaya anigu horta hadaan ciise ahay haad ha soomaali way ogtahay sida aniga oromo waligeeba ciise iyo oromo islaayba la yiraahdo jiro lama yiraahdo أرومو يو سومالي باس ليسا ما قلت هنا در ما يمقل لسا لو سيوانا سيوانا كون مقلع ويليه دوحة لورين تريس عيسا يو أرومو ايا ازدريبا لورين تريس وقول عنوكو بارك وكو سعسيني انيقا حايقا والولي حدان عيسا حي وادي تقانا او سومالي نووي تقانا بارك وكو سعسيني يا حدر الدوا حبت كمار دقاق دينا در حبت كمار دقاقي كرتو ور ويس أوجيهن عيسى وليقعد ببوره هنكو أوريني لكن وحن أشياء جاية نكنا أو نكنا دارود ورنكا دارود أقدت دادت ككوب بيريا ورهدار ربتي إنا ولا كلن نقدو أن أرمان هو لسكي علي كراد لسكي علي كرمي سوا كأقاناي هدي أربتي إنا ولا كلن نقدو هاد ده ولا لسدي ولا نمو أنا جانا حيرة كنتي هدا أنا جو بربارتي هاي هدا عيسى هاي حيرة الصبح قال أنا كنتي شلي باقلاده كمان صبح اقل عمر كان كاسو سارين ورمو حيتي بي امير دارو هدوبينو لا غير نخسرنا اي واي هدا ميد كلا كو درسن ميد كلا كو درسن ولا عير كادي وحا شيغي جارسو واي هي نادر وحا شيغي جارسو انو هدان عيسى مدوباهي هادلكيغا زان او مقل بيل كان دريده اورمداس اي ايغو دختري اف سومااليغ لا سوبري ور هدا انو عيسى هي عيسى لا كي هي او دد بورسلكي هي war aanu qanno mana qanno orba digaaga dhigtan ku daraya beerkaaga iyo kiliyahaaga waa kula bax Soomaali waa hal shanta Soomaaliyeed ba ku kici beerkan kula u saaraya inta ay gaarsiinadeer aad baad mahadsan shanta Soomaaliyeed ayaa walaal joogta aad iyo aad ba kugu mahadcelinaynaadeer inanta ciiso abla ciiso waa abla aad u dhig badan imagayna xiqsintay baad moodo sanaga waa aaraysanta haday qorayayn lahaydna